waxaan leeyahay xisbi uu kulmiina hal mid baan leeyahay waxaan leeyahay demacaanki oo wada mudsateen maanta ilmihii shan jirka ahaa iyo kii sagaashan jirka ah labadiiba way wada dareemeen yacnii waxay waddanka waxa u keenteen waxay yeesheen mooye waxa u keenteen ma jirto wada lixil aanu noqonaynaa cabdiraxmaan waxaan leeyahay mudane musharax maalinta mudaharaadka adiguna na hogaami annaguna garabkaaga noogu garab taaganahay xabadana annaga diyaara isku dhigayna siidhigina waanu sidaynaa barkadaha madaxtooyadan insha allah ku dabaalan doonaa mudaharaadka soo socda insha allah khudbadii musharaxa madaxweynaha doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaan leenahay waan ku taageersanahay saacad lala saacadda siidhiga noo afaftona diyaar baanu nahay khudbadii murashax madaxweyne cabdiraxmaan boqolaal ka mid ah dhallinyarada ku nool caasimada somaliland hargeyso oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa waxay taageero xooggan u muujiyeen khudbadii uu dhowaan jeediyey musharaxa jigada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro sidoo kale dhallinyaradani waxay sheegay inay diyaar u yihiin mudaharaadka salmiga ah ee uu shaaciyey musharax ciro maanta barta waxaan isugu nimi inaanu ku muujino baaqaanu ku taageerayno musharaxayga xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo aanu ku muujinayno cududda iyo caqliga ee fikirka aanu ku taageersanahayba ka dhaliyar ahaan caasimada ku nool waana talabaad ee horta maadaama aanu dhaliyar nahay oo aanu muujinayno cududda iyo caqliga iyo garaadka aanu ku taageerayno musharaxa xisbiga taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanu guushii haleeli doono waxaana leeyahay xisbiga kulmiina hal mid baan leeyahay waxaan leeyahay demacaankii oo wada mudsateen maanta ilmihii shan jirka ahaa iyo kii sagaashan jirka ah labadiiba way wada dareemeen yacnii waxay waddanka waxa u keenteen waxay yeesheen mooye wax u keenteen ma jirto marka waxaan udulleenahay idinkoo aad yar waddankana aan qalaanqaliyo buuqnaga gelin aad yar uun iskaga daadega musharax xisbigana waxaan mar labaad ku celinayaa oon dhalinyarta leeyahay war dadku waxay ka midoobadaan waa garaadka iyo caqliga dadka waxaa mideeya waa caqliga iyo garaadka haddii aynaan maanta ka midoobin caqliga iyo garaadku aynaan isku dubnaan meel gaari mayno aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu ku caddayno mowqifkeenna ah ninkaasi inuu bartaa iskaga tago siduu walaalkay sheegay oo aynu ku dabaalno beeraha madaxtooyada halkan waxaan kasoo jeedanaa baaq aan ku taageerayno musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani maalmihii dhowti baaq usoo jeediyey diyaar baanu nahay waan ugu raacsanahay waan ku taageersanahay diyaar baanu nahay waqti kasta oo aad siriga noo tuntana diyaar baanu nahay waayo jahaniska isaga iska diray madaxweynuhu isaga waqtiga iska lumiyey isagaa mar odayaashii ergooyinka galay kalsoonidii siin waayey marka hadda ila meereysadii way soo dhammaatay ila meereysadii intaa yaree 13 November lasla sii meereysto 13 November marka la gaadhana adiyo musharaxa madaxweynuhuba laba ninoo siman baa tihin shacabka somalilan iyo ummadda afka soomaaliya ku hadashay dadka islaamka oo dhammi way arkaan cidda garta diidaysa annagoo ah dhallinyarada gobolka maroodi jeex waxaanu taageersanahay khudbadii musharaxa madaxweynenimo ee doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaan leenahay mudane musharax waanu ku barbar taaganahay waanu taageersanahay go-aanka aad qaadatay musharaxa madaxweynenimo cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi waxaan ka codsanayaa go-aanka aad maanta qaadatay inaad halkiisa kasii wadid ergo inaad yeelin sababtoo ah muuse waxaa la yidhi ergadiid waa la diid muuse waxaan leeyahay dalka qori kumaad qabsan dalka qori kumaad qabsan ballan waxaanu ku qaadaynaa haddaan nahay dhallinyarada somalilan 13 November haddaan dalka ka qaban doorashada madaxtooyada inaan madaxtooyada kugu imanayno shacabweynaha reer somalilan waxaan leeyahay maanta waad aragtaan somalilan halka ay marayso waad aragtaan somalilan maanta maalin ay ka xuntay ma jirto dadkii gaajaa dishay oo haraad baa dilay dadka tabaalaysan ee guryaha ku jira ee la cid u hadasha muuse waa akhraadaa lagu weydiinayaa wada lixil aanu noqonaynaa cabdiraxmaan waxaan leeyahay mudane musharax maalinta mudaharaadka adiguna na hogaami annaguna garabkaaga noogu garab taaganahay xabadana annaga diyaara isku dhigayna siidhigina waanu sidaynaa saacadda laga bilaabo somalilan oo dhan siidhi bay qaadanaysaa inaad kaahina waxaan leeyahay inaad kaahina waxaad leedahay ciidan beeleed xisbiga wadani baa haysta halkii xisbiga wadani ciidan beeleedka ku haystana ada caddaynay waa lagaa sugayaa waxaan leeyahay ciidanka qaranka ciidankayagi baa tihiin dhallinyaradiina mudaharaadaysa yaa laynii bahala gelin ciidankayagi baa tihiin waanu jecellahay waxaan halan ku taageerna anagoo ah dhallinyaradii gobolka maroodi jeex khudbadii murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro go-aan kastuu murashaxu soo jeediyeyna haddaan nahay dhallinyarada waan la qaadanay isagaanan ku taageersanay wax kastuu noo horseedo mudaharaadkana diyaar baanu nahay inaan mudaharaadno inaan xaqii dhallinyaranimo dhacsano inaan kii dowladnimo dhacsano aanan haynin dhallinyarada waxaan leeyahay
busto qoyan baa idin saaranay bustaha qoyan iska qaada u diyaar garooba mudaharaadka una diyaar garooba go'aan kasta uu xisbigu qaato waxa la leenaa murashax madaxweyne haddii hore u tanaasul jirtay waa dergooyinkii hore aqbali jirtay maanta Soomaaliland ergaad aqbasho hadhay ma jirto in marka waxaan leenahay aqbal dambo xisbiga wadani aqbalaya ma jirto hadaan dhalinyaranahay aqbali mayne balantaydu waxa weeye madaxtooyada inaannu galo in barkadaha madaxtooyada insha Allah ku dabaalan doona mudaharaadka soo socda insha Allah ta kale jirtaa waxa weeye in mudana Muuse 13 November doorasho qaban weeydi Cabdiraxmaan madaxweynu noqonaya marka waxaan leeyahay doorasho madaxweyne weyn ku dhacda waqtigeedii wasiirina kaayna waxaan leeyahay in ciidan beeleed man hine waxaan ahay jamhuuriyadda Soomaaliland adigoo wasiirka amniga ayad gudub ka gashay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo marna afki shaarki kulmiye ku hadlaysa marna aad leedahay wasiirka amnigaana isma qabtaan labadaasi anigoo magacaygu yahay Cali Xasan Gahir waxaan ka hadlaynaa in musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baaqas uu noo diray waa taageersanahay anagoo ah dhalinyarada gobolka Marada Jeex waa taageersanahay waxaan ku taageer waxaan leeyahay gardiid waa la diid baa leeyahay gardiid waa la diid marka Muuse waxaan leenahay doorashada qabo ayaan leenahay qodobadii musharaxa madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan leenahay waan ku taageersanahay saacad la saacad sawirka noo afaftana diyaar baan u nahay chaaniski ugu dambeeyay baad haysata haddii qaban weydo doorashadii dalka constitution buu leeyahay sharci buu leeyahay sharci gacdana ka barimayso marka waxaan leenahay Muuse doorashada qabo halkan waxaan ku fadhinaa dhalinyarta caasimadda Hargeysa waxaanu taageersanahay khudbadii musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi dhalinyartan dhamaanteed waxay diyaar u yihiin mowqif kasta oo xisbigu qaateen la qaataan mudaharaad kasta loo dhawaaqay inay cid ugu horeysa soo baxa noqdaan soo kale waxaan halkan fariin uga direynaa Muuse Biixi aan leenahay doorashada xilliyeedii ku qabo doorashada xilliyeedii ku qabo doorashada xilliyeedii ku qaban weydana inta lagu ixtiraamayo oo inta muddo xilliyeedkaagu socdo ee 13 November ka harsan Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.